siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wasaaradda maaliyadda. Siyaasiyaha ayaa kala hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda inay dardar geliyaan hawlaha ay dalku u hayaan aysan saameyn ku yeelan isbeddelada dalka ka socda. Kormeerkan ayaa lagu kurgalayay hawlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda xilli kormeerku socdayna waxaa xarunta wasaaradda ku sugnaa wasiirka, wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda. Siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed ayaa hadda bilaabaya kormeerro lagu hubinayo habsami u socodka shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda. Yasmin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.